bulshada ku dhaqan xaafada Burcashiikh ee magaalada Berbera ayaa ku baaqay in wakaaladda biyaha Berbera aan lagu wareejin dad shicib ah oo aan laga dhigin mid ka baxda gacanta dawladda, iyagoo sheegay in hadii dad shicib qabsado wakaaladda biyaha in magaalada Berbera ay soo wajihi doonto biyo la'aan baahsan. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay yiraahdeen, lagama qabanayo maamulxiladaan laga daayo, cadaaladdarradaan laga daayo, cirbaarkaan laga daayo, waa la yiraahdaa iska rabay in hanala saabu aanu kaga baxayno dhexda biyaha ku tagnay in cid sheeganayno hanala qeyno iska rabay in dawladda hanala soo diyaarso waan iskaga guurayna saacadan imkoo la isku haysto oo la isku turturayo saaka biyaha anagu Berbera hadaan joogno gobol kuul baan nahay biyaha kama maarmi karno haraad uma adkaysan karno dhulka qabay waxa weeyaan qabo dhul qabo weeye ma maydhan haday biyaha maalintii afar shirkaan baa ku filan anaga maalintii reerka 10 qofa sadex foostay wax ka yar kuma filaadaan saaxin waxaan leenahay war Berbera ma noolaan karto biyelaan biyelaan ma kowa nagu filayeen shaqalaani kama jirto biyelaani ma jirto ragga hayaa uu ka adag yahay kabkana dowladda hoosaasiisa maxaa laga rabaa waxa laga rabaa laga baarayo ha laga sheeg laga la sheego anagu ma ogin biyo waa durdura 24 ka saacadood boqolka reer 20 reer baa wax laga qaadaa waxa laga qaadaa waa 25,000 iyo 30,000 sababtoo ah shan foostu reerka maanta isticmaala kaan hayna idma raydiiso inta bilaashka biyaha igu jira waa bilaash 10 qalo way la dhaastaan waxaan ka hadlayaa biyaha wakaaladda biyaha ee loo soo guntaday ee doonayaan breakfast loo dhiibo ee aan la kal noolaan karin ee xagaaga taagan wallaahi waan ku jahadeynaa wallaahi wallaahi waan ku jahadeynaa hadday breakfast noqoto waa wax loo arsin ma jiraan dawladdu waxay naga dayso breakfast iyo wasiirada soo dirayso dawladdu waxay naga dayso biyaha guriga aanu ka dhigayno gurigaygii waa sax ilaa soo guriga biyaha naga gooyay waan ku meelanaa habeenkii kun goor baad ku meelanaysaa abdii baa afariya taasi afka ku haynaysa dhulka yagii baa u baahan inuu xushayna biyaha sidaan ugu baahnay bini'aadmi ugu baahan oo adduunka ku nool ma jiro markay sidaa tahay in dadka Berbera joogana dad badan oo maxaysta ah baa jira oo aan duruufsoodu biyaha bay isheemi ka bay tahay aan iska bixin karin waxaan naga badatay dhaqdhaqaajin iyo gujo gujeyn had iyo goraale biyaha Berbera la faraa laga qaadi waayo baray fidiyo cid ku tartamaysay cid kale fiixanaysa ayaa naga badatay Berbera waxa ka jirta wax la yiraahdo kureyn kureynku waxa weeye meelaha qaar isku cimilad maaha wadanku boorama la cimilad maaha hargeysa la cimilad maaha sheekh la cimilad maaha burax la cimilad maaha Berbera waxa lagu nool yahay biyaha wax badalo la yibiyo aan laga hadlin way jiraan waa dawladda aan u tirinayno inay wareejisay ama ha ku wareejiso ma garanaysaa shisheeyaha ku wareejisay ama sukeeyaha ku wareejisay laakiin biyaha waxa weeye sida ay imika yihiin ee ay dawladda hoose gacanta loogu hayso iyo cidda kale imika looga mas-uula ayaa looga mas-uul ahaanaysa marka hore horta waxaan isku wada raacsanahay dhamaanta iyo rag iyo dumar inta halkan fadhida iyo inta maqanba biyaha inaan bareefig lagu wareejin waxaan isku raacsanahay naftii weeyaan oo ninka yidhi waa ka dagaalamaynaa nafta marka lagugu yimaado waa run waa laga dagaalamay waa marka nafta lagugu yimaado waxa la yidhi wasiirka waxa uu sheegayaa waxa la yidhi nimaan ku turaynayaan ku talin